laba casho ayuu noo socday shir aan la lahayn bankiga horumarinta Afrika oo ay ka socdeen guddi qiimeynayay inay arkaan waxaynu qabannay sanadkii sanadahan aan soo dhaafnay gaar ahaan mashruuca SMP-ga ayay mashquul ku ahaayeen taasoo loogu talagalsan yahay shir dhici doona bisha dambe February aanu la yeelan doono eedaha caalamka ee ugu horeeyaan World Bank ee IMF halkaasoo lagala shir doono arrintii daynacafinta ahayd ee muddada soo socotay marka waxay doonayeen inay ogaadaan heerka arrintaas oo inala taagan tahay si ay uga qayb qaataan gacansiinta gacan inay ka siiyaan Soomaaliya halkii ay soo marteen ay arkaan Soomaaliyana wixii adduunka ugu deeqi lahaa ee halkaa ka ogaadaan waxaa ka mid ah in ay bal ogaadaan saddexdan sano dambe arrimaha daynacafinta ah waxaa ku jira barnaamij dheer oo ah qaab maamulka loo maamulo maaliyadda daahfurnaanteeda sida shuruudihii ay IMF World Bank ay u dhigeen Soomaaliya loo maray iyo si daahfuranba ay u arkaanba qaabka ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyadda oo ay aada ugu qanaceen runtii meelo aysan filaynin inaanu soo gaarsiinay ayna ku qanaceen marka waxaanu filaynaa warbixin fiican inay la tegi doonaan insha allah.